بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي سلطان عبد العزيز عبد القاعية كنول دلك كينيا حافظة إسلي خاصة نيروبي حافظة إسلي وحان هالك نستاقي هبين هوري وحان لها اللي حلوان لها جمهورية فدرالك الصوماليا وان كعود سنينين يسبدل سميان نهرت إله بام مهالة إله يجي سورتك إليي إن دورشان نبضى دعضه oo uu yimaado haddana isbeddel uu yimaado taasan ilaahay uga mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa xildhibaanadii waqtiga iyo magaranaysa geliyay juhdiga waqtiga ku bixiyay ee u dhabar adeegay maxaan ku dhahaa hawsha iyada gudashadeeda aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa inay naga aqbaleen codsiyadanadii oo ay isbeddel sameeyeen way u baahneyd isbeddelka soomaaliya waxaan kaloo u mahadcelinaynaa guddiyadii doorashada guddoonkii labada aqal dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaan u soo gudbo madaxweynaha la doortay madaxweyne waxaan rabaa halkan inaan fariin kaaga soo diro ku aadan dalka soomaaliya ma tihid nin ku cusub xilka ma tihid horey baad madaxweyne u ahayd maxaan ku dhahaa khalad iyo saxbana waad lahayd بنادمو وحي خلطما كل الناس خطا وخير خطاؤنا توابون وحي واد قرنيسا مدد هذا بنانك كجوكتي شان سنات كجوكتي وضدي ادكو خلدنتي اي وضدي ادكو صحنايد انت واد قرنيسا مانتا نو وينو اودي سوماليا دا هتاي ان وحان كاغا باهنahay ان ادو استاغتيد ودنكاس دباتدو اي كو هبستاي اي اد حقتيسا هيسيد ان اد ميديسيد شعبكيسا ان اد ميديسيد inaad midaysid maxaan ku dhahaa siyaasadiisa midaysid inaad horumar la taaban karo oo ma garanaysaayey madaxweyne intuu sanad walba yimaada iska taga oo la leeyahay darisyada iyo meelo kalu guryo ka dhistaa waa soomaaliya waxaa ragaadiyey waxaan rabnaa 4 sano shaqada aad qabanaysid in ay noqoto number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa inaad siisid amniga waa inaad siisid number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa inaad amniga siisid madaxweyne ood amniga wax ka qabatid number 4 waa inaad wax ka qabatid dastuurkan la leeyahay waa un qabiyo maalin walba kii tagaaba waa qabiyo uu kaga tagaayo inaad dhammaystirtid baan kaa rabnaa number 5 waxaan rabnaa waddankan inaad tirakoob ka samaysid adhidha kaar goysid doorasho qof iyo cod aad u jahaysid shaqada koorta allah waa intaas madaxweyne waxaanu si naxariis la kaaga codsanaynaa dee waxaa la yidhi de kolley leadership maaha qofkii intuu goob siyaasadeed soo istaaga wax argoos iyo waxaasuna waa iyaduna waa xidhan tahay cafallahu camaa salaf dad ka mid ah deriska la heshii waxaan u baahannahay sidii aad ballan qaaday inaad ku soo celisid maxaan ku dhahaa soomaaliya oo mida maxaan ku dhahaa adduunkana heshiis la adaa ballan qaaday qodobkaas haddaan in yar kaa dabageeyana sanadkii hore waxaad ku kaambeen garaynaysay maxaan ku dhahaa qabyo ninkeedaa dhammaystay qabyadii way kuu taallaa haddana inaad wax ka qabatid baan kaa rabnaa aad iyo aad baan kuu salaamaynaa hambalyo hambalyo waanu kugu hambalyeynaynaa xilka lagu doortay aad iyo aad salaam madaxweynihii horey iyo maamul goboleedyada dagaal baa ka dhexeeyey bay dadku inta badan oo siyaasiyiinta aamusiyeen xataa madaxweyne xasan sheekh aamusiyeen isaga maxaad kula talinaysaa dhinaca maamul goboleedyada inuu ka samayo madaxweynaha hadda yimid maamul goboleedyada heshiis buu la ahaa xilligii uu xilka ka degahay waxa uu sii wadan doonaa maxaan ku dhahaa looma tilmaamayo waddadaas wuu garanayaa meesha u marayo waa shaqada u taalle ee midnimada shacabka soomaaliyeedan leenahay midee waa maamul goboleedyada kowka maxaan ku dhahaa mas-uuliyiinta ka mida siyaasadda ka mida maxaan ku dhahaa communityada maxaan ku dhahaa jaaliyadaha xidhiir joogtaa waa inuu la leeyahay jaaliyadaha waxaad gaabis ku ahayd madaxweyne sanadkii horeed madaxweyne ahayd jaaliyadaha dibadda wax xidhiir aha aad la lahayd ma jirin laakiin gudaha xoogaa initiative wuu ka jiray xoogaa socsocod wuu ka jiray laakiin jaaliyadaha dibadda wax xidhiidha oo aad la lahayd ma jirto khaasatan
in dalkan Kenya oo hadda aan ku noolahay oo ummad Soomaaliyeed aad u badan ay ku nooshahay in aad ba xali lagaaga soo dhaweeyay ee soo dhaweyntaas in il gooni ah waa inay leedahay in waa inay noqon tii madaxweynihii hore intaanu soo dhaweynay haddana ma garanaysaa dib dagaalka noogu soo furay waxaan u baahanahay madaxweyne ku jaangoan danta shacabka Soomaaliyeed ee danaha wadamo kale iyo dadyow kale iyo businessyada iyo kambaniyada iyo ma garanaysaa in waxa noocaas ah aan danaynaynin ee danta shacabka Soomaaliyeed ay hoggaamiso ninna shaqadiisa uma tilmaamayo shaqada u taalleen ka hadlay weeye 1 iyo 2 iyo 3 amniga waxaa ka qabtaan idhi amniga aan ka hadlayaayo waa wixii maxaan ku dhahay raas kambooni la raas casayra marka amniga haddaan ka hadlay anigu koox gooniya inaan si gooniya u magacaaba wax nasalis wax micnuhu ay ii samaynaysaa ma jirto waada salaamaya asalaamu calaykum magacaygu waa Zakariya Barre Cabdi ku nool Kenya khaasatan Islii aragtideedu haddaan ka dhiibto doorashada xalay ka dhacotay madaxa Fisoni horta aniga ninkaa wutama soo bixin waxaan taagarsanaa maxay Cabdullaahi Farmaajo xabiibul malaayiin waxa weeye quluubta shacabku ku jiraa waxa weeye qof marnaba aan ka tanaasuli doonno maaha Xashiiq Maxamuud waa aragnaa dee cod shacabku ma soo bixin cod wuxuu ku soo baxay baarlamaan oo dee wixii ayaga dan oo qaasa umana maleynaya inuu wax ku soo kordhinayo Soomaaliya Xashiiq Maxamuud sababtoo ah wuxuu soo qabtay CV-giisii horan u ogeyn wuxuu galay wuxuu gudoo waa noognahay laakiin waxa weeye waxaan aad ooga xumahay in madaxweyne waxaan raacinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maxaa Cabdullaahi Farmaajo in waxa weeye maanta loogu abaalgudi waayey wuxuu qabtay dalkan ka taray in loogu abaalgudi waayey xildhibaanada kala garan waayeen lacag iyo danta ninka anfacayna kala garan waayeen waxa weeye nasiib daraan u arkaa waxa weeye Soomaali u soo hooyatay insha Allah maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay waxaad qabatay ummadda Soomaaliyeed way aragtaa dadka Soomaaliyeed way arkaan annagana waa aragnaa insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guri lakiin aan ku leenahay insha Allah waxa weeye waxaad soo laaban doontaa adigoo intaasaan ka sii sharaf badan waxa weeye ka guuleysaday baa soo laaban doontaa insha Allah waxa weeye waqti aan codkeenna aan kuugu hiilin karno baan ku rajaynaynaa soo laabata insha Allah Xashiiq Maxamuud waxaan leeyahay fariin baan u diray asagana maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel wax soo gaarsiiyay waa aragnaa meeshuu ku tagay waa aragnaa sharafkii cirdiga karaamada uu ku tagay waa aragnaa adigana halkaas ka sii aanbaqaad gaarsiin Soomaaliya qof iyo cod si aan u ciil baxno sida maanta ciilkan dareemayna inaan mar dambe dareenno marno waxa weeye codkanaga inaan waxaan rabnaa aan ugu hiilino madaxweynaha anaga aan jecelnahay asalaamu calaykum marka koowaad dhammaantiisiin salaame warbaahinta magaagay meeba la ereyihiin Zakariya Majnaay oo baydhow hokooy ana horta marka koowaad meeba taageeray madaxweyne Farmaajo option B meeba in haayay Xasan Sheekh Maxamuud meeba in kanaga tahay maadaama hadda ad kooyti horta ka dhawaayaana dad Soomaali ahna madaxweynno maana hoob ad ku horkoysanta hadda la koobso kooyo laaziman intaad hadhawaayto shaqada Ilaahay keen fududahay intaad erto yaani ku sargale mooshi ma anti aad maana buuqto shiid aad gento masu guri aad qaato ma ah hadhawaa wa kalena marka lamaad mayba ko sida yihiin sadashay inta aad hormariido horta macnaha wadanka gadaal eeling nagnay meeli sheekada haddu ku marahayto halka wadooy tan lamaad ciidamada oo dad walbadan sheegadaayaan mishaarka mayba halanka daroy ma eelo ku dhignay meeli ku socotay tan lamaad raalahaada tan lamaad anasinka daraa may ah Muktar Rowo oo intaasna maga intaasiyo likhirinay yaa may fadahayna intii uu ku weeldhano madaxweynaga koonfur galbeed uu ku weeldhano fadahayna lankaasiyo meelasiyo barnaamij aad la ka haysto bariyay ma aan mise weekend hobada kooyto meelasana ku biyay maarmo kale uu nuba kan biin suufsadaana uu nuba isu madaxweynaha ku weeldhana ogno hobsanin kooyo intii uu koonfur galbeed uu xirayo oo wan maan wan vote meelasa ku bilaawo doonto Soomaali dhun ka faafi doono eeda maasanta ha ka dhawaaw shaqada oo adag maana dhikin dhiibi ilaahay ka fudaay wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Mahad Culad Gaarane waxaana joogaa magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii doorashada ka dhacday madaxweynaha magaalada Muqdisho hadii aan nahay shacabka Soomaaliyeed oo adduunka daafisa caalamka kala jooga anagu waxaan wadanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo baxo laakiin hadii aan weynay waxaan rabnay in Xasan Sheekh Maxamuud ka bedelan inuu soo baxo ama Shariif
أما حسن علي خير متكوت إنه ينصب حان شقظة أوقبتي حسن شيخ محمود ونسوت جابني وصو أرقني يصو وحوقبتي وحن أقنا هاي وحقبت كيسة إنه كورور سنة إنه جابك وأسو حوقي وطن كسر بحسك ورسو قرية كورستا أذكرتنا وكله جري ورنكي أنقذني بقل دولار قرية هو يدي هاكون نقض هكذا أقول نقض قرية هو يدي هسك هذا مركب حان لنا هاي مدح وين هدي إلهي هدي كسوق لي نصيبنا كعقد دقي إن النقطة مدح وينها ضلك الصومالي وحن رمنا هوشة إن ماشى أي هدي جوكت بل ونكسن بين مرسا إني وحن وحن لصعنا هدي أنا شعب كا صوماليات صدر مغض سؤال مدونة إذا ما قروح بدن مشارف عن قاتا بدان لا لغف عن غير إن هدي ودن ككجيران وحن أبا هنا هي مدح وينه شقذا إن ماشى هدي أي جوكت إن تكسي وضع إذا ما هذا مشارك كديمن wadan kana in aad jabka wax ku horsan aad wadanka dibis dib aad ku sameeyso aad ayaan u jecelnahay arintaas hadii aanahay shacabka Soomaaliyeed xildhibaanadu nooma aysan heelinin waxay noo soo qabteen dad aan anagu aan ku magacowno inay calooshooda u shaqeystayaal ay yihiin wadaniin ma aha waxa la fiiriyaa qofki wadanka wax u qaban haya oo wadanka dhisaya oo qabla Soomaalinimo iyo wadaninimo ku shaqeynay waxaan ognahay madaxweynaha hadda jira inay wadanka dad ajnabi ay dhex joogi jiray oo Itoobiya ay ka mid tahay iyo ummada kale inuu isdhaafiyay sharafta wadanka iyo karaamada uu soo celiyay diyaarada dadkii ka soo duulisay Muqdisho ee Celwaq lagu dhibaateen jiray 7 saacadood dhexda ku jirayay ina ayadoo aan stop ay ku soo dagayso Wilson Albert ay ka soo degto oo halkan ay imaato waxyaalo fara badan buu ninka ayuu qabtay dayn cafin in hadda wadanka dhaqaaliisu kor u soo kacay marka waxaan leenahay meesha hadda uu joogo wadanka ka sii wad dibna ha u celinin haduu ilaahay nasiib aad nooga ka dhigay ilaa nasiibkaana aad ku noqotay kumaana rabini assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaaga saddexan ku bilow seedo aragtay doorashada Soomaaliya ka dhacday habeenimadii xalay ta ahayd 5 sano kadib xasan sheekh maxamed dib loogu doortay waxaan leeyahay magacaygu waa maxamed cali abey reer Elwaqanahay ambaliya baan leeyahay madaxweynaha xale doortay sheekh maxamed xasan sheekh maxamed sheekh maxamed waxaan dhihi rabaa meeshi hadda joogto inaan iyo madaxweynaha kor ku sii qaado Soomaali mid kale waxaan dhihi rabaa markasta wadamaha badan ee Kenya aan deganahay meel kasta dadka dunjo la ogyahay waxaan rabaa inaan markasta xildhibaan kale is dooranaynin oo madaxweynaha la dooran karo xildhibaan kale madaxweynaha dooradaan annaka shacabka dalku waa shacab in la codeeyo one man one vote ana laga dhigo wadanka anagana xur aan leenahay marka la madaxweynaan dooran karno saasaan leeyahay madaxweynaha aan baleynahay meesha ka joogo 5 sano soo socda Allah ku garab galo meesha joog ka sii qaad laakiin waxaan u maleynayaa tolo saan aan loo bedelo one vote one man aan laga dhigo wadanka annakana at least aan isagno inaan wada shacabka Soomaaliyeed horta khayaarto dhan waan salaameen horta baajalqa comedian baa li dhahaa ee doorashada si fiican oo xurri xalaal bay u dhacday dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay nimban maalin buulee farmaajana waqti buu wadanka soo haayay wuu mahadsan yahay nin oday waay wadanka nabadgelyo amaan iyo wanaag iyo qurux buu ka dhigay xasan sheekh oo asagana hadda ka qaaday oo xilka la wareegana waxaan u rajaynayaa meesha odaygu uu ku dhaafay asagana inuu ka wado soomaali weynay qabiil wax ma taro nin wax tar leh unbaa fiican ani kaliiba talina wax ma tarto waxaan idin dhahayaa madaxweynaha midka hadda la doortaa madaxweyne idin ah kaas la shaqeeya wadankiina dhisa hal nin oo madaxtooyo joogo oo iskar ilaalinays iyo boqolaal ummado banaanka joogtay badan soo boqolaal ma badno boqolaalka dukaamo leh guriyo leh oo shacabka ah wadankiina dhista madaxweyne madaxweyne waxaas wax yar waayo haddii Uganda fiiri nin baa ku fadhiya 100 sano cidna doodka ma qabto waxaad leeyahay wariyaha wadankiina dhisa oo dhulkiina dhisa oo ummada Ilaahay ha idin aragto inaad binaadin tihiin dad fiican inaad tihiin dad wanaagsan inaad tihiin dad muslim baatiis boqolkiiba 99
waddanka gaalada waatan oo wada muslimo la yaa gibigin qaxooti ee balaaya iyo refugee iyo meel wax lagu xireey waxa ku rafaasan tihiin wariyaha waddankiina hodan waddankiina adduunka dhaw waddankiina soo fiirinaya nabada ka shaqeeya waddankiina dhista ninki soo gala Soomaa waa madaxweyne la shaqeeya ninki dhacana waa walaalka anaga asagana waa dhibit madaxweyne waay asagana waka waddankiisa ha joogo nabada ha ku joogo wariyaha nolosha dunida waa wax yar macna ma laha inta yar ma arag cibaadeysta diinta anada waa diin ammaan waa diin lagu ogyahay walaalnimo iyo ammaan iyo naxariis iyo lagu ogyahay ha ka dhigana diinta anada balaayo iyo qasqas wariyaha waad naceebeyseen walaal ilaahay ka cabsada bismillah alxamdulilah salaatu wasalaamu calayka magacaagu saddexan ku bilow doorashada maanta ee xalay ka dhacday magaalada muqdisho ee dib loogu soo doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud seedu aragtaa bismillah magacaygu waa shiraar daahiye maxamed waxaan joogaa Nairobi Kenya xaafadda Isli doorashada xalay meesha ka dhacday raxweyn baa waxay ku maamadaa fad ama in fadow la ka fadsiye ama rab ama harabi waa lagu rabsinaya annaga nin baa rabnay taageersanayn haddii aanahay shacabka Soomaaliyeed oo aan codkooda la dhegaysan haddii aan nahay nin baa rabnay ninkina waa laga guuleystay sidaa daraaddeed ninkii soo baxay waa nin Soomaaliyeed waa madaxweyne Soomaaliya waa taageerina waana soo dhaweynayna tan labaad madaxweyne waddanka meel fiican baa la gaarsiiyey heer dadka aynu xushmeeyaan dariska ayaan gaarnay heer dibadda iyo dalka labadaba nalaga xushmeeyaan gaarnay laakiin waa inaadan noqonin mid dadka gadaal u celiyo oo sharafta iyo qiimiga iyo dalka meesha la gaarsiiyey inaadan dib uga celinin waa in dhalinyarada Soomaalida oo ama askarta ama hadda soo qalinjibinayso ama maxaan ku raadaa waxbarashada u baahan waa inayna dib u tahriibin because waxaan arkaynay dhalinyaro dhahayso maxaan ku raayaa la doortay hebel adeer boorsada ii soo qabo taas waa inayna dhicin madaxweyne taasaan horta ayaan fariin kaaga soo diraynaa waxaan u baahannahay Soomaaliya oo nabad ah sidii aad ballan qaaday dariskana maxaan ku raaday nabad la'ah iyo adduunkii dis kalaba waa ku salaanay shaqada lagu dhiibay mid aad adigu leedahay maaha mid carruurtaada leedahayna maaha waa mid muslimiinta dadka muslimka oo Soomaalida ah ay leeyihiin oo adiga laftigaaga mas-uuliyad Ilaahay ku saaray wey waa lagugula xisaabtami doonaa marka waxaan leeyahay xisaabtaas lagugula xisaabtami doono anigaas hadda ka hadlaya Isli carruurteeda berri ka mar waxay u baahan yihiin inay yimaadaan maxaan ku raaday Soomaaliya ayay u yimaadaan xaquuqoodii iyo xaqoodii waay aniga ku sugaayo iyo inta kulamidka iyo intaad dhex joogtaba waxaan sugaynaa dalkaas oo nabad ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo baasaboorkiisa aanan lagu dhibaynin maxaan ku raaday ii sheeg